وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم وبرامج كيني كبرة هودا اكبحة تي في قرنكا جمهورية الصومالي لان ايو راديو هرقيسة واني قو مع الخضر عبد ابراهيم ku magacaar khadar soos waxaan dhiganaynaa maadadeena fiisigiska ee form 2 ga waxaan dhiganaynaa chapter-keena u dambeeyay chapter-ka lixaad ah ee leeyahay more about forest page-ku waa page-ka 100-aad bir ka bilaabnaa een waana 10-keenii 14-aad ayuu noqonaya way hay bismillaahir rahmaanir rahiim een hadeenu soo inay gabagabeyno keenii hore hadeenu soo gabagabeyno waxaanu ka soo warannay dhowr arimood xeerarka newton ka soo warannay dabeetana waxaan ka soo warannay oo kale inay newton second law ka warramay weight-kan ka soo warannay ama miisaanka ee culayska ee kuwaas dhama marka seen slide-kiina iyo doonayna 10-keena hore ku soo yara koobno oo aynu soo khulaasayno marka waxa noo marayay ee haduu la hayo friction-kan ka warramay waxaanu friction-ku waa xooga isliska ee ama ka soo horjeeday laba shay inay isdul socdaan ayaynu soo sheegnay waxa kale oo soo sheegay marka friction-ku horta waxa weyn waa molecular level tabeetana waxay soo jiidanaya labada shay isul soconaya molecule-dooda isku dhigaya oogadooda sare ee friction-ku mar walba waaniga sheegona dhinaca opposite-ka ayuu u shaqeynayaa markay imka waa kan applied force-ka waxa ka horimanaya friction-ka ka horimanaya haddii dhinaca kale sida flood ay noqoto muqata waxa weeyaan inay tabeetana waxa weeyaan dhinaca uu socdaa dhinaca kale markay isaguna uu soconaya ee halka markaynu marayno friction-ku laba nooc buu noqdaa marka friction ku wuxuu noqonayaa laba nooc labada nooc mid waxa la yiraahdaa sliding friction midna waxa la yiraahdaa static friction marka static friction ku waxa weeyaan walaxdu markay taagan tahay xooga isliska ay la kulmayso marka this is the frictional force between two surfaces in attempting to slide one object across the other but neither object is moving marka labadooda midna ma dhaqaaqayo halka markaynu marayno waxa weeyaan dynamic ba jira walaxdu markay socotana friction-ka la kulma marka isaguna waxa weeyaan laba walxood markay soconayaan waa xooga ka hor yimaada waxaa jira san 10-keena hore aan ku soo dhigay coefficient of friction weheliyaha isliska marka inta badan waa ratio waxa la soo qaybinayaa normal force-ka iyo waxa loo qaybinayaa iyo friction-ka la soo qaybiyaa labadooda marka friction-kuna inta badan iyo wax direct proportional ee normal force-ka dabeetana normal force-kan waxa lagu helaa maaska oo lagu dhuftay gravity-ga marka walaxdu ay siman tahay oo weight-ku ma isku mid yihiin marka mu ayaa la soo gaabsadaa taas dabeetana waxay noqonaysaa coefficient-ka friction-keena marka labadoodu saasay kala yihiin dabeetana waxaynu sii wadanaa labadooda magacaabadooda FF waxa uu taagan tahay frictional force ka kan wuxuu taagan yahay normal force uu taagan yahay hadaba labadoodana waxa lagu heli karaa walaxda graph-ka taa tangent ko la isku qaybiyo ama slide ee slope kaasi ama tiradaasi angle-ka ka sameysma cosine-kiisa iyo cos-kiisa la isku qaybiyay taana waa lagu helayaa waxaan eegnaayo kale ha tusaaleheena aan eegno keenna koobada hadaan ku noqdo waan horena waan u soo dhigay waxaan idhay 90 newton haduu yahay weight-ka walaxdo deetana xooga normalka ku dhacayaan uu yahay 54 soo saar coefficient-ka friction-ka soo saar deetana labadoodii oo la isku qaybiyay ayaa noqonaysa 90 newton loo qaybiyay 54 deetana waxaan doonaynaa marka inaynu marka isna saasa loo xisaabinaya marka aynu 10-keenii kan oo kale isagana waxa weeyaan waa bogos 5 kg
oo horisonta leh dabeetana pushed by horizontally force of 15 newton sida lagu tusay on the right side ka if the coefficient of friction ku yahay 0.5 soo xisaabi baa lagu yiri yani normal force ka dabeetana xisaabi friction ka friction ka dabeetana normal ka soo saar markii hore 5 lagu dhuftay 10 oo weight ka yah 20 newton baa soo baxay dabeetana 0.4 iyo lagu dhuftay 50 ga dabeetana labadoodi waxa ka soo baxay 20 newton noqonaya friction keenay marka hadaba aynu ku noqono inay sabuuradeena marka waxaan eegnaa haduu la yiraahdo een maantana cashirkeenii hore in kasi aan baqadeena halkii hore xeerarkeenii waxaan soo dhigana marka key koobada key labaad buu aha kan marka waxaan eegi doona wax loo yaqaan Newton's third law Newton's third law xeerka saddexaad ee Newton ayaan eegnaa marka hadaba xeerkeena saddexaad ee Newton isagu marka muxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay isagu uu leeyahay hadii ba halka aynu haysano gidaar adeen gidaarka halkaas soo kale qof gida uu ku dhufto qof uu riixo gidaarkaasi oo lagu riixo xoog dhan 100 newton waxa ka hor imanaya xoog kale 100 newton ah ayaa ka hor imanaya marka wuxuu leeyahay xoogani action and reaction baa marka action and reaction marka wuxuu xoranaya hadii kan aynu ka soo qaadno a body a kan aynu aanu body b wuxuu xoranaya if body a hadii body a uu ku sii daayo exerts a force uu ku sii daayo xoog on body b uu ku sii daayo body b dibetana then waxa imanaya then body b na exerts equal an opposite reaction equal an opposite reaction ha reaction ki ayuu mid lamida ayuu ku soo celinaya buu leeyahay macnaheedu marka hadii baa ku dhaca halkaas 80 newton marka inta badan waxa loo yaqaan xeerkan for if reaction there is equal and opposite reaction baa leeyahay marka waa action and reaction ko ayuu ka sheekeynaya marka hadaba xeerkeenan waa xeerka saddexaad ee socodada motion ku saabsan yahay marka imi koo kale bil metal hadaynu tusaale u soo qaadano waxa weeyaan marka qofku socdo way lugtiisu dhulka ku cadaadiyaa ka tusaale ahaan oo kale waxaan doonayaa halkan kaga waramo more examples inaan kaga sheekeeyo yani tusaalayaal fara badan oo ku saabsan examples of Newton's second law xeerka labaad ee Newton's second law xeerka saddexaad ee Newton inaan kaga waramo marka waxa kamid oo kale socodkii mar qof markuu soconayo waxa la sameynaa pushing the foot ka on the ground ka ayaad ku sii deynaysaa xoogii baad ku cadaadinaysaa dhulkaad ku cadaadinaysaa lugtaadi deetana then the ground dhulkiina wuxuu ku siinayaa marka kifis or bushes the person forward qofkii hore u riixay isaguna marka waxyaabaha person forward isaguna marka kor buu hore u riixay yani hadii kan sii wadno waxa kamid oo kale swimming wax kamid ah dabaash iyo kala kamid ah marka dabaash markaan leenahay waxaan ka wadaa oo kale qof markuu dabaalanayo gacmihiisa dib u riixaya markuu gacmihiisa dib u riixo isagii biyihiina waxay soo riixayaan xagga hore u soo riixayaan waxa kale oo kamid oo kale marka hadii waad soo qaado biibiila soo qaado naqaskaad ku afuufto oo sii deyso intaa uu naqasku ka baxayo dhan biibiidiina waxa weeyaan waxay sameynaysaa iyaduna xagga dambe naqa ka sii deynaysaa exerts the gas xagga dambe ka sii deynaysaa markay tana sii deyso isaguna markaa wuxuu soconayaa kor buu soconayaa markaasina marka waa sida uu shaqeeyo kala rocketisku waxaa loo yaqaano dayax gacmeedka marka la diray oo kale marka waxa weeyaan gases bay ayuu xagga dambe ka sii deynayaa gasiska markuu ka sii deynayo actionkii deetana isna wuxuu noqonayaa reaction buu noqonayaa marka waxa weeye waa tusaalayaasha ku saabsan Newton's second law ku saabsan yahay waxa inta aynu raaca oo aynu ku sii soconaynaa cashirkeena aan sii wadno marka waa wax ka mid ah dabaashaas ka mid ah hadii uu qof ku dhaco meel gidaarkii dabeytana intii leeg buu soo doonayaa waa adigan dakhlanaya marka tusaalayaashaas oo dhan baa ka mid ah rocketkaas ka mid ah marka waxa weeyaan action and reaction ka waa noocaas oo kale waxaan doonayaa hadaba inaynu cashirkeena ku saabsan more about force ka inaan eegno wax loo yaqaano terminal velocity iyo
terminal velocity iyo weightka. Terminal velocity iyo weightka. Marka hadaba terminalku wuxuu noqonayaa waa xawaaraha gabagabada hadaynu dhahno ama xawaaraha terminalka ah. Horta wuxuu la macneeyaa waa constant bay la macnaa tahay. Xawaare aan isbedelayn laakiin ku xidhan culayska walaxda ku xidhan. Hadaba haddii ay walxi soo dhacdo object hadduu soo dhaco halka inagoo haysana objectgeenaasi objectgaasi hadduu soo dhaca dhulka ku soo dhacayo waxa uu la kulmayaa xoogga uu la kulmo shayga ilaa waxa ugu wacan soo cufasiidadka dhulka ugu wacan culays buu yeelanaya marka culaysku hoos buu isugu jeedaa walaxda soo dhacaysa dabeetana hoos iyadu ay u soo jeedo waxaa ka hor imanaya cadaadiskii hawada ee resonance ka imanaya dabeetana ee resonance-geenaasi cadaadiska hawada ka hor imanaya ee resistance labadoodani haddaba marka aynu imika eegno factorsina ka faa'iideysanayna shay judha u horeysa walaxdu soo dhacayso sida halkan ka muuqata weightka walaxda ayaa ka badan ee resistance-ga haddii ay laba xoog kala bataanna meeshii markaas aynu xeerarkeenna Newton ku soo aragnay xoog markaa waxa weeyaan xoog madheeliye ah maadaama xooggaasi madheeliye yahay inay labadooda aanay isleekeyn wuxuu sameynayaa markaa inay sameyso walaxaas inay markaa sameyso acceleration ba markaa ka dhalan ilaa isma leeka labadii xoog marka waa halkaa waxa shaqeeyay marka aan doonayaa inaan isla garano Newton's second law waa shaqeynayaa dee xeerka labaad ee Newton oo sheegayay in labada xoog haday inay isleekeyn acceleration ba imanayaan waxay socotaba acceleration kan u socodaba as it accelerates mar alaara markastay sii sameynayso acceleration dibeetana waxa imanayaa speed kuna badanayaa speed also increases speed kuna u badanayaa hadii uu speed ku batana then air resistance iguna cadaadiska hawada uu badanayaa oo gaariga marka inuu xitaa caadiga uu gaariga loo wado waxa imanaya gaariga iyo xawaarihiisa hadduu xawaaraha gaarigu badiyo waxa ka hor imanaya cadaadis fara badan ayaa ka hor imanaya dabeyl fara badan baa ka hor imanaysa markastoo la badiyo cadaadiska hawadan iyo dabeyshaasna way badanaysa waxay sa ahaataba deetana waxa imanaya aakhirka waxa imanaya in cadaadiskaasi wuxuu sii bataba marka dambe labadoodii marka hadda ogow marka hore way kala bateen waxa badnaa culayskii baa badnaa deetana imika waxa imanaya sheygaasi wuxuu saas ay socotaba waxa imanaya inuu weydkii walaxda iyo cadaadiskii ka hor imanayay ee resistance-gii inay isleekaadaan marka labadan falaadhoodna waynu isleekaysiinaynaa marka halkan markaa isleekaadaan culayska oo walaxdu waa weydka ah dabeetana halkaasina ay ee resistance-gaasina dabeetana labadaas ay isleekaadaan cadaadiskii ka hor imanayay sheegii soo dhacay ayaa waxa imanaya markaa net force-keenii labadoodii f net force-keenii ayaa wuxuu noqonayaa zero markuu net force-ku zero noqdo dabeetana waxa imanaya markaa inay walaxdu ku socoto wax halkana shaqeynaya xeerkeenii koowaad Newton's first law baa shaqeynaya haddii uu sheegaasi labadii xoog isleekaadaan wuxuu ku soconayaa constant speed-ka waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo la yidhaahdaa terminal velocity baa la yidhaahdaa marka terminal velocity-gu isagu constant speed-ka muxuu kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay walaxda soo dhacaysay ayaa marka hore acceleration bay samaysay dabeetana waxay socotaba walaxda culayskeedii ama weydkeedii iyo waxa isleekaaday iyo cadaadiskii hawada isleekaaday labadaas markay isleekaadaan ayaa waxa la oranaya walaxdu waxay ku soconaysaa constant speed bay ku soconaysaa ama terminal velocity bay ku soconaysaa dabeetana waxaynu eegaynaa hadduu ilaahay idhaahdo slidekeenu balada eegi doonaa isagana si aynu markaa aynu usii faahfaahino hadduu ilaahay idhaahdo marka Newton's third law-ga haddaan ku xigsiiyo Newton's third law-gu wuxuu markaa oranayaa isagu if a body A exerts a force on body B then body B-na exerts equal and opposite force on body A buu ku sii deynayaa marka waxa weeyaan action and reaction baa loo yaqaanaa marka isagu waxa two forces are called action and reaction labadan xoog waxa loo kala yaqaanaa action iyo reaction baa la kala yaqaanaa labada xoog waa yahay haddaynu kasii socono action and reaction forces-ku are equal in magnitude way isleegihiin oo hadduu 100 newton kusii daayay ka kalena 100 newton buu kusoo doonayaa hadduu kusii daayay 80 newton 100 newton 100 newton ubaa hoos imaayo marka laakiin sida low haddaynu si fudaydino si fudu sheegno this low simply means
that for every action there is equal and opposite reaction. Falgal kastoo yimaada ama xoog kastoo ku dhaca waxa sidoo kale isna imanaya opposite reaction ba imanaya saas oranaya isagu xeerkani waxa noqonaya hadaynu sii socono oo aynu sii wadno tusaaleyaashiisa oo aniga ka waramay gas is pushed out behind a rocket dayax gacmeed baa soo daayay gaaska xagga hoose dayax gacmeedka markaa gas tiskan gubtay uu soo daayay rocketisna waxay u soconayaan movies forward buu soconayaa gaadhi baa wuxuu ku dhacay geed gaadhigiina markaa deetana duqad baa soo gaadhisa three bushes on the car buu ku dhacayaa gacantaynu ku soconna lugtaynu ku soconnaa markaa fuudka lugteyna markaa bushes on the ground aynu ku riixno dhulkiina wuxuu soo riixayaa cagtiibu soo riixayaa markaa waa sidaa markaa imika haddaan tusaale kale ku daro qof hadduu fadhiisto imika masaajidka oo kale ama dhulka caadi iska fadhiiso markuu kacayo wuu cuskanayaa cuskashadaas markaa maxay noqonaysaa waa tusaalaha action and reactionka ay noqonaysaa waynu sii wadanaa sawiradan baa lagu fiirso markaa kani waa rocketkii kaa koowaad markaa gaastina hoos bay u baxaysaa deetanisna uu soconayaa gaadhigii aan sheegayay ku dhacay geedka isagana inleg baa yaa ku hor yimid deetana fuudkii oo kale way ku riixay dabeetanisna uu soo riixayaa markaa saasoo kale weyaan terminal velocity-ga iyo terminal velocity-ga iyo fallen object-ga walaxda soo dhacaysa balse isku yinaanagna labadaana ka waramay markaa walaxda soo dhacaysa iyo terminal velocity-ga markaa waxaan idhay haddii ay walaxay when an object falls through air hawada markay walaxay ku soo dhacayso dabeetana through air ayay soo dhex maraysaa or some other fluid ama fluid kale soo dhex maraysaa dareere fluid-ku markaa waxaa la isku dhahdaa gaaska iyo waxaa la isku dhahdaa iyo liquid-ka labadaasoo ayaa magacooda hadday soo dhex marta baa u leeyahay deetana the only significant force acting on it is the downward pull of gravity-ga sidiidku hoos buu riixayaa sheegi laakiin maxaa ka hor imanaya on airs it will be initial acceleration downward laakiin cadaadiska hawadan uu ka hor imanaya markaa imika sawirkan u fiirso sheegii oo soo dhacayon sheegii soo dhacaya markaa weit buu marka hore leeyahay maxaynu isla garanaynaa haddaba as the object speeds up frictional forest-ka markasta speed ay sii samayso oo xawaaradu sii bato saan hore usoo sharaxayba deetana waxaa imanaya marka hore such as air resistance-go become greater than the faster the object moves markaa as the object speeds up markay walaxdu soo dhacayso frictional forest-kii isna wuu weynaanaya u badanaya weliba wuxuu la badanaya then the faster the object moves haddii xawaarahoodu bato walaxdana isna uu badanayaaba laga wadaa marka eventuali aakhirkii waxaysa ahaadaanba labadoodu kala bataanba eventuali resultan forest-ku ku dhacaya walaxdu wuxuu noqonayaa zero buu noqonayaa haddii uu zero noqdaa saan hore usoo sharaxay waxa isleekaaday xoogii weytkaa iyo air resistance-gii baa isleekaaday arrintaasina markaa waxay keenaysaa in ay walaxdii ay noqoto xoogii iyo waxaa isleekaaday culayskii hoos soo dhacaysay iyo cadaadiskii hawada markaa sawirka u fiirso objectiskii markaa dabeetana waxay samaynaysaa waxay ku dhacaysaa markaa xawaaro waxay ku soconaysaa constant speed xawaaro aan isbedelayn magaciisina waxa la yidhahdaa terminal velocity baa la yidhahdaa waayahay bal hadda aynu ku yar noqono sabuuraddeenna aynu ku yar noqono waxaan doonayaa markaa hadaba inaan halkan ka waramo waxa loo yaqaana parashuutinka inaan ka waramo parashuutinka balashuutkii waxaanu naqaano waa qofku markuu diyaarad kasoo degayo ama ciidamada cirka uu yahay oo dabeetana dhulka ku soo dhacayo balashuutka uu isticmaala weya marka waa parashuutin baa lahaa marka hadaba parashuutinkaasi haddii aan iminka ku muujiyo tan oo kale ay tahay diyaaraddii ay tahay dabeetana sheegiina uu qofkii kasoo dhaco diyaaradda uu iska soo daayo dabeetana maxaa imanaya marka hadaba waxaa imanaya qofkii halkaa markuu soo dhaco qofku halkaa kasoo dhaco qofkii wuxuu sidii aan hore usoo sheego kale dabeetana wuxuu la kulmayaa marka hore dawaaweydkii walaxda dee cadaadiskii hawaduna wuu ka hor imanaya labadoodaasaas ka hor imanaya marka hore markaa wuxuu sameynayaa acceleration buu sameynayaa deetana haddaynu sawirno velocity time graph xawaaraha iyo graaf ah time haddaynu sawirno intan hore wuxuu sameynaya acceleration buu sameynaya deetana halkan waxaa imanaya haddaba accelerationkeynan waxa weeyaan wuxuu soo ahaadaba accelerationkii dabeetana aakhirkii waxaa imanaya inay isleekaadaan isaga iyo resensigii meel baa imanaysa haddaba point oo markuu isagu u qiyaasanaya qiyaastaa markuu isagu qiyaasto
dabeytana wuxuu leeyahay waxa isla marka wuxuu bilaabayaa inuu furto dalaayada inuu furto dalaayada markuu furto dabeytana dalaayada waxay sameynaysaa in xawaarihii uu ku socday xawliga ahaa inay dhinto marka halkaa oo ee haddaan qoro waxa weeyaan weli lama furin weydkii walaxda iyo waxa kala badan ee resonansiga halkaa waxaa dhacay terminal velocity laakiin ka horeeya inta aan baarashuudka la furin halkaana baarashuudkii baa la furay baarashuudka markii la furay cadaadiskii hawadii baa batay markuu batay cadaadiskii hawada deetana waxa laga yaaba halkaas marka hore inay ku socday xawaaro dhan 60 mitr/s marka lama qiyaasi karayo 60 mitr/s waxay noqonaysaa ilaa iyo haddaan ku dhufto 3.6 waxa weeyaan waxay isku bedelaysaa markaa everka halkaa ma sax dabeetana waxa weeyaan markaa 6x6 waa 36 6x3 18 waa xawaaro dhan 1800 ku dhadhow markaadkinkaadh markuu furo dalaayadda waxay keenaysaa 10 mitr/s bay keenaysaa marka 10 mitr/s waxaa u dhigantaa iyaduna waa 60 km/h oo kale marka xawaari bale qiyaasta kasoo qiyaas 60 buu ka yimi dabeetana saasu dhul kusoo gaadhaya marka aynu slidekeeni ku noqono dabeetana waxaan doonaynaa marka haddaba baarashuutinka markaan ka warramayo waa kan ee baarashuut have two different terminal velocity laba meelood buu kuleeyay terminal velocityga marka mid waa intaanu furin ka hor midna waa markuu furo marka before opening the baarashuutku wuxuu ku soconayaa 60 mitr/s buu ku socdaa marka kuwa qacmaha soo dahaysta ee diyaaraddii kasoo dhacay hadhow toola haddaba marka uu furto isagu dalaayadda after dyuto marka cadaadiskii hawadiiba markaa kor u qaada dalaayadoo de hawaday soo qabsanaysaaye deetana wuxuu ku soconayaa uu soo socday deetana wuxuu kusoo gaadhayaa 5 mitr/s buu kusoo gaadhayaaba marka meelaha qaarkood 10 ilaa 15 meelaha waa waxa weeyaan uun intii hore xawaari hore waaba ka yar tahayba dabeetana adu xawaare waxaa la doonayaa ka hor dalaayadda keenaysa marka xawaarahaas inuu saa noqdo halkaa markaynu marayno flows time graph aynu sawirno adaba u fiirsa halkaa intaas waa intii aanu furin ka hor marka uu furo dabeetana waxaa imanaya markaa inuu halkaa la yidhaahdo initial acceleration-kiisii hore weeyaan halkaa markuu maraya adaba waa intaana dalaayaddii la furine wuxuu gaadhay markaa isagu first terminal velocity-gii buu gaadhay dabeetana halkaa baarashuudkiibaa ayaa la furay baarashuudkii markii la furay dabeetana waxa weeyaan dee xawaarihi uu ku socday xawligii deceleration baa ku dhaco hoosba ayuu yimid dabeetana muxuu terminal velocity labaad buu soo gaadhay dabeetana terminal velocity-ga labaad uu soo gaadhay waxuu noqonaysaa marka xawaari dhulka kusoo gaadhaya 5 mitr/s ahaa haddaynu su-aalahan ka jawaabno weydku waa maxay waa kelmadahaasaan isticmaalaynaa weight maxaa aynu kaga jawaabaynaa waxa weyan waa force of gravity buu noqonayaa weight is equal to of an object in a kilogram multiplied by acceleration marka waa maski un maska oo lagu dhuftay gravity-ga lagu dhuftay oo gd lagu dhufanayo when an object falls through a fluid initially accelerates near the earth's surface mass of the kilogram-ka weight 1 kilogram wuxuu halka kilogram uu lamid yahay 10 newton buu lamid yahay waa 1 times 10 buu noqonayaa when an object accelerates-ki waa kan marka when an object falls through a fluid initially it accelerates u accelerate garoobaysaa dabeetana halkaa markaynu marayno because of gravity as haye so due to friction marka as speed uu kordhaba due to frictionka ayuu kordhaya marmar ka dambaysa sa aynu usoo aragnay eventually the frictional forceku are equal to waxay isleekaan doonaan objectka at this stage marka the resultant forceka on objectka resultant forceka walaxda ku dhacaya wuxuu noqonaya 0 walaxduna waxay ku socon doontaa terminal velocity bay ku soconaysaa marka hadduu la yidhaahdo maanta waxa weeyaan halkaas aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeyaan waa barnaamijkeenii ka baro hawada ee tv-ga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka baxo iyo radio hargeysa waxa weeyaan maanta maadadeenni fysicskan oo macalin khadar cabdi ibraahim oo khadar soosa halkaasaan kusoo gebagabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho
واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو